madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa xariga ka jiray suuqa xoolaha magaalada gurceel oo dhisme lagu sameeyey axmed cabdi kaariye ayaa sheegay in suuqan uu yahay suuqa ugu weyn soomaaliya marka loo eego suuqyada kale ee dalka waxaana uu mahadceliyey dhammaan inta ka qayb qaadatay dhismihiisa oo uu ka mid ahay hay-adda NRC iyo mashruuca maalgelinta ee uu iska lahaa dalka UK suuqa degmada gurceel suuqa xoolaha ee ah suuqa labaad ee ugu weyn soomaaliya runtii waa wax weyn oo la gaaray waa u mahadcelinaynaa cidda gacan naga siisay iyadoo aan ognahay in la iska kaashaday oo degmaduna ay la timid aragtida iyo dhulka iyo qaybtii ayaga ku habooneed inta kalena ay gacan naga siiyeen UK NRC ay kulli ka ahayd u dhistay waa mahadcelinaynaa fursad bay noo tahay haddaan nahay reer galmudug galmudug waa meel xoolale ah xoolaha aada loogu badan yihiin lagu yaqaano xoolaha in la helo suuq sidaan u hormarsan casri ah waxay noo tahay runtii fursad weyn cabdiraxmaan mukhtaar cabdiraxmaan raadiyo iyo telefishinka city magaalada muqdisho